Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa shaaciyay inay sameysan doonaan maamul goboleed u gaar ah gobolkaasi. Soole Maxamed ayaa warkan beledweyne ka soo diray. Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen fargelinta ay ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo goboleedka Igaad. Waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, sidoo kalena waxay sheegeen in ay maamul gooni ay sameysan doonaan ay ka madax banaan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa guud ahaan in aan taageersannahay mowqifka ay nagu hoggaaminayaan ugaasyada gobolka Hiiraan. Waxa aan diidannahay, waxaan shacbiga ka soo bixin oon ugaasyadeenna soo marin oo nabadoonnadeenna dhaqanka soo marin in nala ku maamulaan diidannahay. Waxaan diidannahay in dikreeta nala ku maamulo oo odayaashii dhaqanka oo gobolka Hiiraan dikreeta lagu soo saaro. Beesha caalamka gaar ahaan midowga ee irur goboleedka Igaad, waxaan aad iyo aad uga xunnahay in Soomaalidu ay wax hore u jiri jiray ay iska daba taagan tahay. Waxaan u malaynayaa xilli abaar ah waxaa jiri jiray, waxaa dhacday in xilli abaar ah ay nin inta hilib soo gatay gurigiisa inta gashtay bisad ama yaanyo, hadba saad u taqaanaan, inta cabaadanyaa u tiri. Markaas wuxuu yidhi, adeer waxaad urinaya sareerku waa ku jira laakiin nooma qaybsamaan. Marka waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo irur goboleedka Igaad iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, waxaad urin jirteen way jireen, laakiin Hiiraan waxay yeelatay hoggaan suuban, hoggaan danaha reer Hiiraan ka shaqeeyo, ha ku kahdoomin wixii aad shalay Hiiraan ku hayseen inay maanta ka suuroobayaan. Hiiraan way tashatay, aayahooday ka tashatay, marna raalli kuma noqonayso waxaysan ahayn in laga dhigo. Mar kastaba Hiiraan keligiis inuu geesu istaago waay waxaan doonaynaa. Shabeelle raalli ha ka noqdo, Galgaduud raalli ha ka noqdo, Baaye Bakool raalli ha ka noqdo. Taas waa taas. Midda kale, waxaan halkan ka faraynaa hambaaq dheer uga soo jeedinaynaa, mar walba ku celcelinaynaa dowladda federaalka faragelinta ay ku haydo maamulka u dhiska iyo odayaal soo xulidda iyo xildhibaan soo xulidda iyo ayna la tashanayn duubabka iyo odayaasha iyo aysan la tashanayn keligood rabaan inay maquunsadaan kuna dheeraystaan kursigooda iyo danahooda gaarka. Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Shifaac oo sheegay in ay ku dhawaaqi doonaan maamul u gaar ah gobolka Hiiraan. Farxadda maanta ee meeshan ka socotana wax la koobi kara maaha. Waxaan rabaa anigoo soo gabagabay doona shirka ugaasyada gobolkana uga wakiila codka aan ku hadlaayo inaan shacabweynaha marka hore su'aalo, waadna ka hadasheene waxaan ku hadli jirnay sawu codkiina maaha. Waxaan ku hadli jirnay ugaasyada ku hadli jireen sawu codkiina maaha. Waxaan rabaa aniga inaan sheego wax yaroo cusub inaan sheegaan rabaa. Waxaa cusub laakiin waa ii dambaynaya inaan ninkii sugaa iska leh, ninkii ka taga waaba ka tagayso, wax cusubaan sheegi rabaa, weli aan la sheegin. Waxaa kaloon sheegaynaa urur goboleedka Igaad reer Hiiraan laba gobol iyo saddex gobol haddaad u haysaan u imaada, wax kale mar dambe nagu soo noqonin. Waxaan ku mashquuli doonaa duubka Ugaas Xasan wixii ka diba, caanashubka wixii ka diba, sidii caleema saarka wixii ka bacdi ah, reer Hiiraan wixii ay yacni mataqaanaa dhisa lahaayeen iyo meeshay u soco lahaayeen inaannu madaxweyne samaysanno, ku-xigeen samaysanno, baarlamaan samaysanno ayaan ku mashquuli doonaa, ku bishaaraysa. Waxa aan samaysanaynaana waa maamul goboleed wey. Maamul goboleed aan samaysanaynaa cid aan wax ku darsanayna male, cid ay wax nooga jiraana male. Zola Maxamed, TV-ga Caalamiga Soomaali Channel, Baladweyne.